barashada dareen ka bilaawmay adab heerayo buga aashaq boqolkiiba boqol baradaafay ku barbaashay boosna ku yeeshay barashada dareen ka bilaawmay adab heerayo buga aashaq boqolkiiba boqol baradaafay ku barbaashay boosna ku yeeshay boxinay bogashada mid kaamba mid baanay dilkastana xuskiisa ku baqnay bilo habeer boxinay bogashada mid kaamba mid baanay dilkastana xuskiisa ku baqnay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhulkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhulkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhulkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay shagaare bidansan bismahedu wer baran baysan iyo boqor diin ku barbartay bashar kuna bogaadina yaatay basha shagaare bidansan bismahedu wer baran baysan iyo boqor diin ku barbartay bashar kuna bogaadina yaatay marka midan naftayda ku beeran iyo bari ruux banu baahan kubannaan billaahi adaan barka mida naftayda ku beeran iyo bari ruux baan u baahan kubannaan billaahi adaan baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhulkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhulkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhulkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay baga baga jacayl wada beernay baga baga bishaara ku dhawrnay baga baga dhulkii u bahownay baga baga bartaana ka haynay